bulshada ku dhaqan kaamka guryeysanaya ee duuleedka magaalada Burco ayaa si ballaaran u hambalyeeyay maayirka cusub ee magaalada Burco Cabdirsaaq Hiiro. Dadkani barakacayaasha ee ku dhaqan deegaanka Guryo Samo ayaa si ballaaran uga codsaday inuu si gaar ah u soo eego maayirku deegaankaas, isla markaasina ay ka taagan yihiin baahiyo aad u tiro badan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Sudanaadan Cali iyo guddoomiyaha qaybta lixaad ee Guryo Samo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: maayirka cusub ee imika qabsaday gobolka Tog dheer haysta waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay annagu markaanu nahay beesha gabooye ee Guryo Samo daanta bariga taalla, waxaanu leenahay annaga maayirkii hore wuxuu la taray ma jirto. Haddaanu beesha gabooye nahay annaga maayirkaasi wuxuu naga galay usuureed buu la saaray, xakame fagaasuun la geliyey. Qolkii waxaanu ka doonanaa iyo abaalmarintii maayirka da'da yar ee hadda qabsaday ee aanu isku xusbiga ahayn ee aanu taageersanahay, waxaanu ka doonnaa maayirka waxqabad, waxtar, wax gaara ayaanu uga baahanahay markaanu nahay beesha gabooye ee dhibiga Guryo Samo daanta bariga taalla. Sidaa la hadligeed, dadkan gabooye ee daanta bariga yaal saddex sanadood bay meesha yaaleen. Saddexdaas sannadood ee ummaduhu wax qaadanayeen, maayirkaasi wuu ka jiray biyo iyo baadba uu ka gooyay. Xogayaha laba casho laga booyood la siiyey, laakiin annaga maayirkaasi looma joojin. Ka sugannaa maayirka cusub ee da'da yar, khayr allah siiye, waa taageersannahay, waa soo dhaweynaa, gamca furan, sacab furan, qalbi furan, intaba yaan ku soo dhaweyna. Waxaanu ku codsanaynaa inuu ummadda wax u qabto oo si wanaagsan wax u qabto. Aanu leenahay markaxaweyaan waxaan isagana hambalyeynayaa Star TV oo na soo buuqday oo meel yimi oo waraysi naga qaaday. Marka xiga NDP-ga Guryo Samo waa 7 xaafadood, dad aad iyo aad u ballaaran baa degan. Waxa weeyaan ummadda halkaa taalla inta kaarar ku qaadato beriga hore timooya inta kalaba waa dhasbiinka. Wax u guurgalay dowladda hoose adiga maayirkii hore aduu yahay, wuxuu guurgalay oo soo eegay oo waraysi ka qaaday oo xoogaal u yahay ma jirto. Aad iyo aad baan ugu salubsanahay maayirkii hore, waxqabadkiisa aad baan u salubsanahay. Hadday wada tahay, hadday dhisma tahay, hadday eegitaan tahay, waanu salugsanahay. Marka waxa weeyaan maayirka cusub hambalyaanu leenahay, waan soo dhaweynaynaa inuu noo yimaado, inuu na arko dadka meesha ku nool, inuu guurgalo, inuu arko waxa waddanka ka jira gobolka Tog dheer dee isagaa maanta haysta, inuu dadka oo dhan u guurgalo oo soo arko NDP-ga yimaado oo waxqabadka wuxuu qaban karo iyo wuxuu hagaajin karaba, hagaajiyo wuxuu kari karaba oo yimaado. Waanu doonaynaa lixaad baan anagu taaganahay, maka waanagu qaybta gabooyaha gobol istaahil layidhaa. Haddaad maqashay iyo haddaad aragtay iyo haddii ay xitaa dhigta kaaga soo dhacday, ayaa annaga intaaba na maamulayso na waday oo maayir kalaba noo ahayd, maayir kalaba maanu anagu iyadaaba maayir noo ahayd. Waxna noo kale habeen soo kala siinaysay, hadday bariis tahay, hadday biyo tahay, hadday dheer tahay aanu xidhanno, iyadaaba annaga maayir noo ahayd, maayir kalaba maanu arag. Intaan anagu guriyeysa maada qaxootiga nahay. Aad baan u salaamaynaa, ta ugu qiima badan baan ku salaamaynaa. Hase yeeshee waxaanu doonaynaa inuu noo soo gundadego oo noo yimaado dambe meesha loo wada dego oo loo yaala, hadday hoy tahay, hadday baahi kale tahay, hadday biyo tahay, hadday meel kastaba tahay, inuu wax soo farageliyo ayaan doonaynaa oo yimaado magaalada Guryo Samo, iyadoo isku duubar ciricil iyo qalaqal u galo. Siyaasaanu kugu dooranay, aan kugu ordaynay, aan iminkana kugu doonaynaa oo aad nala socoto oo baahi iyo dheregba nala eegto adiga oo mahadsan. Waxaanu jecelahay wax waliba walaaltinimo leh, soo dhaweyn leh, annagoo kalgacal leh inaanu ku soo dhaweyno. Waxaanu u baahannahay oo aanu kugu salaamaynaa maatabayadu dee foof meel cayda foof ma galo oo foof ma joogo, adigoo mahadsan inaad ishaada iyo aragtidaada noogu timaado. Wa Cabdiamiin Cabdillaahi Maxamed, Star TV, Burco. هذا
oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.